habeen wanaagsan dhegeystayaal waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn wararkan caawi idinheenana waxaa ka mid ah madaxweynaha soomaaliya oo ka hadlay khilaafka ka taagan laascaanood isagoo ugu baaqay maamulka soomaalilan inuu ku xaliyo wadahadal arrimaha laysku khilaafsan yahay maamulka hirshabeelle oo si kulul uga hadlay weerarkii lagu dilay saraakiisha iyo askarta ciidamada dowladda ee ka dhacay deegaankii loolagaab ee gobolka shabeellada dhexe banaanbax looga soo horjeeda madaxweynaha jubbaland oo maanta ka dhacay magaalada garbahaari ee gobolka gedo bartamada shirka dib u heshiisiinta koonfur galbeed oo maanta yeeshay kulankoodii ugu horreeyay uga hadlayaan qaabka uu shirka u furmayo cudurka jadeecada oo fara ba'an ku haya deegaanada soomaalida kaas oo ay dad fara badan ay u geeriyoodeen iyo khasaare ka dhashay dagaal dhexmaray ciidamada militariga mexico iyo koox ka ganacsata daroogada u doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena marka la beena san wa jimcu sabdiyaas oo galeysa taariikhda waxay ku beegan tahay 6da bisha koobaad ee January sanada 2023ka warkaan oo dhan waxa la diyaar soo saaray Caaw Cabdinaasir Maxamed Maxamuud Masnad Cabdiraxmaan Axmed Gacal habeen wanaagsan saaxiibal ku soo dhawaada warkii ofisan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay khilaafka ka taagan magaalada Laascaanood isagoo ugu baaqay maamulka Soomaaliland inuu ku xaliyo wadahadal arrimaha la isku khilaafsan yahay Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa ka warramayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo salaadii qudbe kadib kula hadlay dadkii ku dukaday masjidka shuhaadada oo ku dhex yaala madaxtooyada Soomaaliya ayaa ka hadlay arrimaha ka mid ahayn dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo arrinta Laascaanood madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii hore ugu baaqay caruurta wali ku jirta dagaalamayaasha Al-Shabaab inay isu soo dhiibaan isla markaana dib ugu soo laabtaan waalidiintooda iyo dowladooda wuxuu kaloo sheegay madaxweynuhu in Al-Shabaab waqtigoodu dhamaaday isla markaana caruurta ay marin habaabiyeen laga rabay inay dib ugu soo laabtaan dowladda iyo waalidiintooda nimankan khawaarijta ah ee dhibaatada badan iyo culayska dadka ku hayo waxaan leeyahay wiilasheenni oo horta ka soo noqdo meesha aad aadeen wadadii saxdeedna maaha inta hadda caqli leh dareenlana way arkaan meeshaas meesha saxdeeda la aadilaa inaan ahayn ka soo laabta oo ummadiina iyo dalkiina iyo dadkiina iyo diintiina iyo dowladiina u soo laabta baaq guud oo aan ka daari doonin inaan mar kasta dhahno waayo waxaan intaas ugu darayaa talaab kasta oo maanta xaaladda jirta markaad aragteen kadib aad sii qaadaan dambiga iyo dulmiga unbay idinku sii badan inaan dadka Soomaaliyeed maanta sii dishaan ood sii laydaan ood xagga qarax ku qarxisaan ood xagga qarax kale ku qarxisaan waxba ma tarayso waxbana ma celinayso xaaqinka iyo dhulka xaaqinka dhammaado dhulkuna waa soo haraa war dadka Soomaaliyeed adinka idinku unbaa dhammaanaya dadka Soomaaliyeed way soo harayaan dadku way taagnaanayaan way jirayaan way joogayaan marka in maxaan ku raaday aad sii fogaataan aadda iyo dembiga iyo maxaa cuqubada ilaahay hortiis aad gelaysaan aad sii kordhisaan xikmadi kuma jirtaa leenahay kuwa waa shay ee madaxu uu ka xumaaday yaani idin sii madax mari mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladnimada ee meel kasta joogta iyo dadka war wanaagsan ee hogaamiyaasha ah ee shacabka ah ee dadka la dagaalka dadkula jira waxaan leeyahay isagoo sii hadlaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka hadlay khilaafka ka jira magaalada Laascaanood isagoo ugu baaqay maamulka Soomaaliland inuu ku xaliyo wadahadal arrimaha la isku khilaafsan yahay ee ka taagan magaalada Laascaanood waxa kale oo uu madaxweynuhu tilmaamay in dowladdiisu aysan wax siyaasada ka lahayn shaqaaqada ka jirta magaalada Laascaanood isagoo maamulka Soomaaliland ugu baaqay inaysan qori ku xalin shacabka dibadbaxa dhigaya ee wadahadal lagu xaliyo dadka reer Laascaano iyo dowladda Soomaaliland war xilligeedi ma ah xilli la isdila ma ah 32 sano ka bacda inaan isdilna sax ma ah waxa dhacaya sida aan maalinta weyta baydhaba wixii ka dhacay aan uga tacsiyeynaynay oo maalintii ka horreysay duurkaasi baadiyaas qabaa irka isku dira shabeellada dhexeen uga tacsiyeynaynay
يعني وقت عزيين هنا وقنا حنا هاي وحاء كده عي بريها ندمبه مقال الناس عام دولة سومالان عن وباقية قرر حلقكم جرئي ضدك قرر انت اللي قد هاي ضدك ضد لحظ لها الله صدر ضدك ضد لحظ له وعي محوها هذا الكود اللي يسرعي المغربة الله صدر على روح كب قاطي لقمة داوية لنا هذه ضد كذا إن بسنا إسرائيل يعيد إن ضد هذا الله قار كون هذا الله قرحون ما هنا هل إسكت داي ضد كاس لبعت ذا ستة يوحى أو ما شاك دعي وأنا لبيا وقدم قرينا وضد سومالي ملك سو أي سومالي كنا شايل لبعت ذا قرتاي وقدم قرينا ضد كرير لاس عامل هذه كل سدينا ترى أسو استعجل وعنف في علاقة هذا الله ذا تبقى بدن ميديا إيميلا لما رسينا يا هلا جنجي وحبنا نمسو كلنا يا وحبنا نمسو الدولين يا مسؤولين تي ضد كهذا محوا دولة الشمال لأن حلنا سيدا بالسكة هالوضع سيدا سيعنا هنا هالوضع داوين ميسو باغ او مدحبينها الصومالية حاس الشيخ محمود ووجي دي مامولك الصومالي لان ايا كسو بيغ مي يحل مامولك الصومالي لان اسكو ديارين ايان ان ايحو كوغالان مقالاد اللاس عانو دو ايمالين كوري كبحين بالمركان نهديان اقنو مدحبينها مامولك ارشب اللي علي عبدالله حسين علي قود لابي ايا سكر الوغاها اللي واركي لوغو دليس راكيل ياسكر كترسن عيدان كدولد هيا كدع عيد ديگان كهلو لقاب كترسن قبل كشبيلة دحية وابري وراء ساك دقال مياشا لشواب واركوب العوضاق رحي ايكو قادين كاوان قصارك لو دونور يمشي داو عن السوي دعوينها او كوها اللي افكا قولياشا يشعب كير شبيلة عيا كتعسي جريدة عيدما دي يسراكيشي ساك كو جيريوتي واركي لشواب كو قادين ديگان كيلو لقاب ايهو سمدا دقما دهرون القود شبيلة دحية دعوينها هير شبيلة عيا حصي إن الشباب وصاك ورر كوب بلاودان قرحيو يكسو قادي فريز ماه عيد مدى يكوو ديگان كي يكسو قناين ديگان كي لو لقاب لقود جيبي إسلامر كانا اي هالكاس اي كار روسدين ديو داو عيدا ايو ميدد كوتا سيدو هادو كو ديگي دحونا ايا شاقي إن لده درقين ايو هالقلادا لغوصا لغصار ايو على شاب قود دهانبا قوبال كشبالا دحي دالكبا وحونا شعب كصوماليات وقوب باقي إن يكاقب قلان لما يستيركا al shabaab guud ahaan oo dadka lagu saarayo meel kasta ee ka joogan al guud laba ayaa lagu bariyay siyaasi iyo naftooda ku waayay difaac dalka dadka iyo diinta inuu markaa hoygooda jana ka yeelo dhinaca kale hadii aan eegno saaxiibyal dad shacab ah oo ka soo horjeeda maamulka madaxweyne Axmed Maxamed Saamax Madobe ayaa dibad bax waxay ka dhigeen magaalada Garbahaare ee gobolka Gedo dadka ayaana aad ugu arisan shirkii muqdisho ka dhacay ee u dhaxay madaxda dawladda federaalka ee maamul goboleedada ee lagu hadlayay arrimaha ku saabsan wada hadalada dawladda iyo soo kanaynta maamul goboleedada iyo khilaafaadka taagan iyo federaalintaba waxayna sheegeen shacabkan in Axmed Madobe ay u baahan in meesha laga saaro isla markaana maamulka Gedo uu ka madax banaano sidii hadalku u dhigeen dad baxay dhamaanta isku yimid magaalada Garbahaare ee gobolkaasi Gedo كوب إن أولي تاريخين ظروفه كأني إن قبل كجدو وكوس بحوم ما مل كجيب بلان إيكا أهمية مجال الكسمايو مدد الكور لابو إن سببها قبل خني وكوس بحي وغنى وعدي ما مل كجيب بلان إيكا أهمية مجال الكسمايو إيهين كو شرعا كونو قطما تبشوين رسماء يحقوق تستوريا صدح إن بلشدة قبركو أي سندة بضان بعد قبس عدالة برسه أن أي أسو رجل ويدي مامولك جبلان إن أي كجوابان عدالة أي قبيان بلشدة كرقان قبرك قدو آخر إن شعب وينها قبرك قدو وصن مرنبا أقبل دونين إن لو تجوبه مامولك أيضا أو إذا جرين هشي سياسيات أو كجوابية حقوضة يدنها شعب وينها قبرك قدو مدانا مدح وينه شعبك قبرك قدو وحي ديار ويهن دولة فدرالك لشقين تيدا حرمت ديدا مدح وينها قرن كاد مدانا مدح وينه وكل شقين لنا أنا قد دولة مديدة إنه لكن دول بميالين وعاكارنا مكا مدح وينها الصومالية قرن كبرك دا أسر ريه حالا دا لكبني بولك قرار لنا قول با خود مدح وينها تاي كما يقولون كما يقولون كما يقولون
هذا أنتم صابوا كليا كقطعتين هذا كذا كعتي يسوقل تركيش تي علبة كعتي يسوقل أنا معمول أحب ما درسنا نتوسط الكرة الزديني تأخذوا كبح ما لعيسو ما لعيدونتو أحمد نور الله بكون صدق يا طبعاً مدحويني حسن شق محمود بقى عنده وقليه مدحويني هي سوماليا هي رئيس الوزراء هنا يقول نادين هي مدح هذا قرنك أنت كلا تقول لك ارتيبة أنت عص أيضا أنا أي نسوي جاريسو إن مدحويني وسويتو دي كذب إسرائيلي كبعد إنه يري جدو وحن رعيي مامولك أحمد نور markaan baydhabo ayaan aadinaa halkaas oo gudiga farsamada shirkada dib u heshiisinta Koonfur Galbeed ay maanta yeesheen kulankooda ugu horeeyay ay uga hadlayaan qaabka shirka uu furmi lahaa waa shirka dib u heshiisinta siyaasadda maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya gudiga oo maanta ka baxay magaalada Muqdisho ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya halkaas oo mas'uuliyiinta maamulka ay ku soo dhaweeyeen dhinacyada ayaana sheegay in shirka dib u heshiisinta Koonfur Galbeed oo furmi doono maalmaha soo socda isla markaana loogu hadli doono xaaladda magaalada iyo si loo xalin lahaa khilaafaadka taagan ee u dhaxaya siyaasiinta mucaaradka iyo dhinacyada markaas xukunka haya madaxweynaha nafta galeen ugu horeeyo shirka dib u heshiisinta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa lagu waday inuu furmo shanta bishan hase yeeshee khilaaf dhinacyada u dhaxeeyay oo weli xal aan laga gaarin ayaa sababay dib u dhaca shirkaas ayadoona dhinacyada haatan ay qorsheynayaan in marka la isugu mahadsa markaana la qorsheeyo waqtiga rasmiga ee shirka dib u furmo doono markaana dowlad deegaanka Soomaalida ee wadanka Itoobiya waxaa laga soo sheegayaa cudurka jadeecada oo farabadan ku haya isla markaana caruur farabadan ay u geeriyoodeen wariyaha halkaas inoogu soo warmaa Cabdi Xakiin Kimadid ayaa inoo faahfaahinaya hanuunka jadeecada ayaa noqday mid si weyn deegaanka Soomaalida ugu fidaya ayadoo caruur aad u fara badan la sheegay in markaas ay u geeriyoodeen halka qaarkoodna haatan la tacaalayo isbitaalada kala duwan ee deegaanka Soomaalida markaas ay yeelan caruurtan ayaa la sheegayaa in haatan ay yihiin xaaladooda kuwa laga dareenayo waa kuwa dhaqtarada yaale caruurtan oo markaas hanuunka la sheegay inuu yahay mid ku soo boodaya isla markaana noqonaya mid si weyn deegaanka Soomaalida haatan oo faafay todobaadadii u dambeeyay waxa buux dhaafiyay isbitaalada kala duwan ee deegaanka caruur aad u farabadan kuwaas oo la tacaalaya haatan xaaladooda waxa sidoo kale la sheegayaa dhacdooyin ka dhacaya goobo kamid ah deegaanka iyadoo magaalada Fiiq la sheegay in hal maalin ay ku dhinteen 4 caruur oo isku qoysay kuwaas oo dhintay xanuunka jadeecada jadeecada ayaa ilaa haatan weli farabadan ku haysa caasimada deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale inta badan deegaanka iyadoo shacabka markaas ay sheegayaan in talaalka haatan aanan weli helin wasiirka caafimaadka oo mar hadlay ee sheegay inay wadaan dadaalo balse waxa jira culays aad u weyn oo markaas uu sheegay inuu ay ka tanbadan yahay 35 degmo in ka badan ayaa haatan xanuunka laga sheegay waxana xanuunkan uu noqday mid si weyn markaas uu faafaya degmooyin hor leh iyadoo caruurtana markaas ay u geeriyoonayaan talaalka ayaa hadda waxa uu muuqdaa mid la bilaabayo iyadoo caruurta markaas waalidkooda loo sheegay inay talaalka qaataan balse wili dadaalada muuqdaan ayaa la leeyahay kuwo markaas la gaarsiiyo meelaha looga baxnaa madaxkin gimaadiid warbaahinta kulmiye jijiga wararka Soomaalida ka baxsan waxa ugu weyn qasaar ayaa ka dhashay dagaal dhaxmaray ciidamada militaryga Mexico iyo kooxo ka ganacsada daroogada 29 qof ayaa la dilay kadib iska horimaad oo hubaysan oo dhaxmaray ciidamada amniga Mexico iyo kooxo burcada oo ka ganacsada daroogada isku dhaca ayaa imid kadib markii ciidamada militaryga Mexico ay isku dayeen inay xabsiga u taxaabaan hoggaamiyaha kooxda ka ganacsada daroogada Mexico ee Kim lagu magacaabo intii lagu jiray soo qabashada sarkaalka ayaa waxaa la dilay 10 askari ilaa 19 tuume sida ay saraakiishu ay sheegeen howlgalka oo bilowday subaxnimadii hore ee Saaki deegaanka Guulaani lagu magacaabo ee gobolka Sinola ee waqooyiga galbeed ee dalka Mexico ayaa dhaliyay mowjado rabshado ah oo ka imaanaya xubno hubaysan oo ka tirsan kooxaha burcada warkii habeenimana waa naga inta